قداوي صوب بيبتي دكاكك صوب بيبتي اي في سي احتروي بدتا حبيب الشوب جين قداد واتنا دعض الله ياب لا ايا كدعدي دقمدا ودنجري قبل كبنادر تاس وفجع كوابور تيدتك دقمدا كدين مركي قرئي دكان كويا لدقمدا وكليقي اسكبر بوري يدو عدي اقع عن قادنا ما لجبين وقو حافظيه يدسمه كلاي قوبت كوي لي وحبا من نقون هل كان إذي موقتا وقوبتي دعضادو كدعضي سيدا كان موقتا موقالكا وحا لولكا يالا دسمه دوكانكا إيا قيبا بدن وكان بيدا قريقا وحا إسكو صوب حايداتكا حافظة إياقو أرن كان إسوي دينا يا وحا سوابي أرن تا دادكا دقمدا ودا جرلا يابكا كوابورتا يا وحي تهي إن دعضادان إياي تهي تي سدحادو كدعضا دقمدا أما لغو أركا قري دسما إسكا بربوريا iyadoo aysan waxba gaarin ismiyaashii kale ee ku agyeelay dhismaha burburay dhacdadan ayaa markii loo soo wariyay waxaynu baarnay bal inay ka jirta amar lagu arkay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyo in kale waxaynu ogaanay in mashaqadan la yaab kale ay u gaaray tahay degmada wadajir ee gobolka Banaadir dabeysha imaade kidaway soo buubti dukaanka ka soo biibti EFC gaxtirwe wadata habib shop jingadeed waatana waxa la leeyahay ka dhahay maanta degmada wadajir wallahi dukaanka kor oo ka heeday kor dhan ibir degmada wadajir ee gobolka Banaadir ayaa kaalmaha hore waxay kaga jirtaa degmooyinka dadka shacabka ah lagu dhaco lagu dilo ugu waa halka ay dhibaatooyinka ugu badan ay ka geysteen kooxdii ciyaal weere ee bishii Ramadaan ka abuurantay magaalada Muqdisho waxa la sheegaa in degmada wadajir ay tahay meel uu ku daatay dhiig badan oo Alla xaraatimeeyay waxa lagu dilay dad badan oo aan waxba galabsan sida ganacsato wariyaal mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan waxa kale oo ku badan degmada fisqiga iyo dhaca dadka masaakiinta loo geysanaya taas oo loo aaneynayo inay dhacdadan cajiibka ay ka dhacday wadajir ay sabab u tahay qaar ka mid ah dad goob joogayaala oo ku sugan degmada wadajir isla markaana tagay halka ay mucjisadani ka dhacday ayaa sheegay in bulsho badan ay goobta ay joogeen kuwaas oo isugu soo baxay isla markaana isweydiinayay sababta gurigan iyo dukaankan ay u burbureen iyadoo aysan waxba gaarin guryihii kale ee kaag dhawaa ama goobta ku yeelay dadka shacabka ah ee ku nool degmada wadajir ayaa wajahaa culaysyo iyo dhibaatooyin ay dhariyeen degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyagoo marti u noqday dhaca taleefannada taas oo aan waxba aysan ka qaban maamulka degmada haddaba daawada sideed u aragtaa dhacdadan la yaab kale ee lagu arkay degmada wadajir ee gobolka Banaadir.